aali salaamu kulligeen kusoo dhawaada soalia christian tv wa anigoo ahaa walaalkiini shiina gaabo haddaad agu cusubtiin wanka codsnena inaad sabscrib ku samaysaan ytubkeena sa oga mar walbaa waxbada soma khrstan tv ay soobandiga mciyonabddkubadatxaga aqoonta ilaiyorabigecismasiix waa mar kale iyo kulanti kale oo wanaagsan oo aan kaga hadleyno mawduucyadeenii ee aan ka dhignay taxanaha ee ahaa maxaan masiixiyadda uga dooranay islaamka marka qaybtanna waxaan ku soo qaadanayaa haddii ilaahay uu idmo qofka muslinka ah asa aniga aan ahaan jiray waxaa la baraa oo lagu abaabiyaa oo laga dhaadhiciyaa in uu shaqaysto inuu jannada aado marka taasuuna aaminaa qofka haddaba qofka wuu shaqaysanayaa wuxuu shaqaynayaa wanaag walbaba oo la faray ayuu samaynayaa markaas wax badan uu samaystay o wanaagsan haddii kilaadaadkiisa ay bataanna waaa dibaat la kulmayamaa asha aad shaaysanasakr inaa agtomaraagtokjaadwaga dhaadhi wesnaniga ma haaan karoadman tan dunidan waxaaidhaanaa waa wax yar admeel gaaban oo watigeed cdhammaanayo aakiro waa meel maabadiyan ah wligalanoolaanay tan yarta hadd anaga aan joognobaanan shaaysanin ayo anita hadda nolosha aan noolay maan aaysanin adna maadan shaaysanin neefsashada aan neefsanaayo hadalkan hadda adi hadlaayo carabkaysa u dhaaaqayadhegaysa u dhaaaya gacmaaysa u dhaaaayaan jiifka aan jiifana soo tosidaa soo togysa waxaasoo dhan maana shaaysanin ilaah baa hadiyad ahaan igu siiyey waa nimco ilah i siiyey balfiirso tan yartaan anoonan shaqaysanin miyaan leeyahay tan kale waan haqaysanayaa ewaqtiga dheer oomaraabadiyan lanoolaanygamasrtsaqofkamuslikawaaa ka dhadhacsano لو أبابي وأسوا أسمه وآمن السيد إذا الله عسكر نايو عيدها سو ذي آخر نايو وحن آخر نايو ده, ده سجاشن السجالات عيدها تضرب إلا سديد فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى روح الروح والبابا وحيره خيرها أو فلا وهلايا كي ويح وحيره شرها فلانا وهلايا

wman khafat mawaaziinuu fa ulaaika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun yah uwcaaoodwshaooikoodawaaa culaabtooda ay waynaato kuwaa a ku guuetkuwa kafiiftana waxay sameeyaan ooo maaratay wanaaga uu khafiifo ama xumaantoodi ay badato kaasna miianka makla saaro kaasnaartu aadayaa lagu leeyahay jannaa ku tegaysaa adigoo tan dunidan aadan waxba ka shaqaysano hadiyad aha lagugu siiyey ilah waanxaris bdan yahy waana necmo badan yahay waana ilaamartajece dadkiisana jecel aniga markahadda marka masiixiga ahay maxaa ka duwan tii hore waxaa ka duwan tii hore markaa inoo akriyo efesos cutubka labaad aayadaha sideed ilaa sagaal waxay leedahay waayo idinku waxaa ku badbaadeen nimco xagga rumaysadka mana aha wax xaggiina ka yimid laakiinse waa hadiyadd ilaah mana aha xagga shuqullada si aan ninna uga faanin anigu waxaan aaminsanahay sida haddaana aaminsanahay inay tahay sida saxda ah waayo tan hadda haddaanan shaqaysanin oo hadiyadahan li isiiyey aakara markaan tegayan waxaan ku tegayaa hadiyadda ilah uu isiinaayo oo nimcada ilahuu isiinayaah haddaba nimcada ilaah ayaanu ku badbaadeynaa qof walba nimcada ilaah ayuu ku tegayaa janada nimcada naxariista io jaceylka ilaah ayaanu aaminsanahay hada inaan ku tegaa janada isuma haluuangsameye inaunyiinbadayiiin iaaoofwanaagsa anuwaamarkaan isu haleyo isaga ayaa u dhiibnafsaddcaadsug anigoo samaynayo wax walba o wanaagsan oo ilaah ugu talgale inaan sameeyo wixii xunna aan ka fogaanaayo laakiin absoludle ma shaqaysan karo jannada inaan xoogeyga ku tago waayo abaalmarinta shaqadaada waxay noqonaysaa miisaan in lagu saaro miisaankaa marwuu dhacaya waayo aadam iyo xaawo hal dembi keliyay galeen markai ila atiis laga soo tuuraay annaga imise dembiyaan wadanaana dambiyada u tir badanan wadnaa ilaah waa quduus waa nadiif qofaan quduus ena agtiis ma tegi karo waxaa quduus ku noqonaysaa marka inaa qaadato nimcadiisa iyo naxris jecelkiisa ilaah taasna way muuqatay wayna imaatay iyadoo maart dadka dhan u keenaysa badbaado ilaah ayaana sameeyey weygaas wuxuu yidhi kii walba uo wiilka rumaystaa ma lumi doono wuxuulahaan doonaa nolosha weligeed ah marka badbaadada waxaa helaayo in nimcadai nxarista jecelka ilaah qofka hadiyadda ilaah qaata oo aqbala waa sida cazimaad lagu fidiyo oo kale ya invitathonka ma lagu soo diro waa qaadanaysaa markaas ku imaanaysa xafladii lakiin invitaton laaan xafladina imaan karaysid marka invitathonka ilaah wuu dhiibey ciise masiix ayaa isu talabada noo tegeydambiyadeeni qaaday si anaga ilaah u hor nimaadno annagoo in iyo aadmanan lahayn haddaba kuma badbaadi karayno shuqullo anaga aan qabanayno kuma badbaadeyno arrimaha nocaslaki waxaa ku badbaadenaa inaanu helno oon qaadanno nimcada io naarso jace ilamara walaalaaqaaigo arkaysaa kaladuwanaanta inaan isku halayno nimcadaio naxariistajaceylkaila ayaa ka wanaagsan inaan isu alayno shuuladeena waa sababaa tan mid ka mid ah in aan masiixiyadda ka doortay islaama owa isu animcnaijc intaas ayaan <imitation> hayrtan <imitation> kusoo gabagabeynayaa waxaan <imitation> noo baryaayaa nimcada rabbigan ciise masiix iyo jeceylka ilaah iyo weeltinimada ruxa quduuska kulligiin ha idin la wadi jirto aamiin naaday